wacan oo wanaagsan daawadayaal ramadaan mubaarak waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebookk iyo youtubeka ee xidigaha tube sheek shariif sheekh axmed iyo xubno badan oo mucaarad ah ayaa si adag uga hadlay weerarkii s l lagu qaaday islamarkaana dowladda soomaaliya u diray farriin culus iyagoo weji cusub u sameeyey weerarkaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay muuqaalkan ayaan ku eegaynaa magaalada muqdisho isbeddelka ka jira ammaanka iyo weliba weerarkii dhacay oo weli dabagal xooggan lagu hayo haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena xidigaa tub nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa maalinimo sabti taariikhduna ay ku astaysan tahay bisha maarso waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne daawade sheekh shariif sheekh axmed madaxweynhii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya حلبان كترسان بارلمان جمهورية دا فدرال يا صوماليا ايا وحا او عمباري يي ويركي لغو قاضي هوتيل اي ميل ان كفوغين مدحتو يدا صوماليا شخ احمد دا وذي هذا الكيسا وحا كمو قطي مسولية اي حق او قعلمو ويحو مركو هوري الهي سبحانه وتعالى او قبر يي دادكي هالكاسي ان او او بو isaga oo sheegay in argagixisada aysan arxan lahayn oo aysan diin lahayn cadowtooyo xooggana ay u qabaan dadka soomaaliyeed bishan oo bil barakaysan ah oo bil cibaado ahna ay argagixisadu ka shaqaynayso in soomaaliya ay noqoto meel dhiigga muslimiinta lagu daadiyo intaas kadib sheekh shariif sheekh axmed ayaa weji cusub u yeelay weerarkan wuxuuna dalbaday in uu doonayo in dowladda soomaaliya waxyaabahan ay wadwado ee dastuurka iyo waxyaabahan kale lagu mashquulsanya meel leska dhigo loona soo jeesto ciribtirka khawaariijta isagoo yihi haddii argagixisadan aan la ciribtirin mar kasta waxay daadinayaan dhiiga shacabkeena soomaaliyeed haddaba sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya daawade hadalkiisa waxaa qabaa siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya دليل حوغان حلقان او جيدين ايا ايا بنا اي حاسا شاق محمود مدحونا الصماليا او ليه هاي انت بدن سياسيكا ماشي القوم مش لها امانك دال كان دقال ايو قليا مدحونا حاسا شاق محمود لبصانو وان كسو قدبني الشباب ميلا بدنا لقا قبطي الشباب بدنا للاي عيدا بدنا الدولة دا لدلي سراكيش ودا لدلي دال كان دقال اصعودة دبعا انك استواد دفور ماح لقا صوب بحيو حاسا شاق محمود دال كان اساقو دقال قليا دستور كفرو

hooya aabba ay leedahay wax kasta oo qarax ah ama dil ah oo ka dhaca magaalada muqdisho waxay leeyihiin magaalada muqdisho ammaan ayay ahayd farmaajo intuusan imaanin farmaajoaiinka keene waa sheekh shariif sheekh axmed sidaa daraaddeed anagu waxaan qabnaa ayay leeyihiin in labada ninba magaalada muqdisho ay isaga baxaan si muqdisho ay nabad u ahaato magaalada muqdisho daawade labadii sano aynu ka soo gudubnay neecaaw amni ayaa ilaahay uu siiyey magaalada muqdisho ee daawade waxaa aad iyo aad u yaraaday falalka qaraxyada ah inkastoo ay dhacayeen qaraxyada hadana qarax bug ah oo gaari laga soo buuxiyey muddo dhow lama maqlin wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhaca zoeto waxaa aada hoos ugu dhacay tirada qaraxyada ee muqdisho lasoo gelinayo inkastoo mararka qaar ay dhacaan oo qaraxyada shacab ay ku dhintaan oo ciidan ay ku dhintaan hadana miinooyin wadada lagu aasay

maadaama naycaawadas ay dareemeen inta taageersan dowladda waxay leeyihiin farmaajo maalinkai uu soo galay ayuu amniga xumaaday marka weeraradan markaas si u fiiraso waa qaraxyo siyaasadeed waaye oo la doonayo farmaajo in kacdoon lagu sameeyo oo farmaajo magaalada muqdisho xoog looga saaro oo diyaarad lagu rido oo la yihaahdo qatartaada naga aad ama turkia u guur meeha rabti u guur laakiin mamedcabdulahi farmaajo ilaa hada ma hadlin malt w hadlay nin um, walba tuuladiisa ku laabanaa markuu dhahay qaraxaanaa dhacaysoma

war xasano waxyaabahan kale aad ku mashquulsan tahay gorgi xasano waxaad ka shaqaysaa waxa aad doonaysid in dalkan aad meel ku gaarsiiso oo ah in dalka la xoreeye marka hore dalkan daawade saraakiil muhiim ah ayaa furmaha dagaalka maalin kasta ku dhinta wiilal badan oo qaarkood aroosi ah ayaa la dilay o aad arkayseen wiilal badan ayaa hoyooyinkooda la gablamiyey intaasoo dhan dhulkii

furumaha kuma laaban doono ee dibad inuu isaga dhoofaa laga yaabaa hadiiba uu awood haddii kalena uu meelihiis kale iska galo laakiin uusan ciidan ku laaban haddaba daawade weerarkii ka dhacay israael marka farriinuu diray weerar nuucaas la mid ah wuxuu ahaa kii lagu qaaday macawiisleyda xawaadle ee cabdulcasiis ka dhacay meel afarta koonna laga ilaaliya ayaa lagu qaaday weerarkaas qaaraa la dilay qaarna waa lasii dhaawacay

e tallaabooyin diblomaasiyadeedu aada u xoogan shirar ayay qaban doonaan warbaahinta ayay mar walba kasoo muuqan doonaan dastuurkan oo hadda heer gabagaba ah marayana inta aan la dhammaystirin afka ayay furan doonaan oo waxay si toosa ula hadli doonaan cid kasta oo kasoo horjeeda dastuurkaasi oo ay soo dhoweysan doonaan waxaa macquula inay garowa tagaan waxaa macquula inay nairobi tagaan inkastoo laleeyahy maxamed abdulahi farmaajo nairobi waa uga dhammaatay xiligii uu joogay xafiiskana dowlada kenya dagaal xoogan ayuu la galay haddana sheekh shariif inuu wakiisho sheekh shariif wuu tegi karaa nairobi waa laga yaabaa ama imaaraadka in uuba arintan isaguna gees ka soo galo maadaama soomaalida dhibaatadeedu ay ka shaqeeyaan inay imaaraadku iyaguna yidhaahdaan meel aad ku shirtaan waan idin siinaynaa ee soo dhowaada wax alaalo waxaad doontaan diyaar ayaan idalnahay muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya waan kaaga maad celinayaa daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanaysa nagu soo biiro oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay